Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Nafisa Abtidoon. Waxaan jecelahay maanta shirkadda magaceedu iga dambeeyo ee la yiraahdo Ombasif in aan kula wadaago warbixin yar oo kooban. Muddo badan ayaan maarta dadkayga Soomaaliyeed usoo boosgareynayna la wadaagayna laakiin waxaad moodaa in aysan weli fahmin koorka ama dulucda shirkaddan iyo waxa ay tahay iyo waxa ay qabanayso. Annaka oo isku dayna inaan sharaxno ayaad haddana arkaysaa inay soo noqnoqonayso shirkaddan maxay qabataa si ay uga faa'iidaystaa iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka maanta su'aalahaas oo dhan aan ka jawaabaya biidni illaahi tacaala soo dhawaada. Shirkaddan waxaa la yiraahdaa Ombasif sida magaceedaba ka muuqata. Waxa ay shirkaddaanu maaragtay tahay information technology company. Waxa ay ku shaqaynaysaa waxa loo yaqaan garaadka macmilka ah ama waxa loo yaqaanaa artificial intelligence-ga AI-ga. Shirkaddan waxaa soo bilaabay nin Muslin ah oo magaciisa la yiraahdo Ashmo Faarax. Ashmo Faarax waa nin Falastiini ah. Asalkiisa macnaha waddanka Falastiin ka soo jeeda laakiin degan ama ku dhashay ama ku barbaaray wax ku bartay waddanka Maraykanka. Ma aragtay aabba ah 2 ciyaalo leh. Ma aragta halkaana wax ku bartay. Ash waxa uu bartay waxaan loo yaqaano information technology-ga ayuu wuxuu ka haystaa master degree. Waxa uuna leeyahay khibrad ka badan 25 sannadood oo khibrad ah oo maxaa la yiraahdaa information technology-ga iyo AI-ga waana upgrader. Maxaa la yiraahdaa waxaan garaadka macmilka loo yaqaan ama artificial intelligence-ga. Khibrado kala duwan oo badan ayuu dabcan leeyahay. Sidoo kale wuxuu khibrad u leeyahay waxyaalahan loo yaqaano marketing-ka ama suuqgeynta ayuu khibrad ayadana 20 sano ka badan u leeyahay uu ku shaqeeyaa kuna shaqayn jira weligiisba. Ash waxa uu soo bilaabay shirkaddan ama uu fikirkeeda keenay 2018 bishii July 1deedii. Fikirka uu u keenay Ash shirkaddaas ama u soo hindisay maadaama uu xirfad dheeriya u leeyahay waxyaalahan suuqgeynta. Maxaa la teknolojiyadda casriga ah ee maanta adduunkana uu arkay meesha u socoto. Wuxuu jeclaystay maadaama adduunka maantay boqolkiiba 95 ay iska yihiin dad maaragtay iska boofartiya. 3 ka mid ah ay percentage-kaasna ay adduunka maamulaan ama ay dhaqaalihiisa haystaan inuu isku dayo inuu aasaaso ama keeno wax ma aragtay bini'aadanka dhan oo ay ka wada faa'iidaysan karaan oo aad iyo aad u jaban weliba. Arash markuu shirkaddaas keenay oo xilligaa bilaabay waxaa maaragtay ku dhaliyey ama uu ma aragtay noo sheegay inay ku dhalisay fikraddaas in uu arkay adduunkii maantay sida uu teknolojiyaddan uga faa'iidaysanayo waddamadii baahida ahaa ama boofartiga waddamada loo yaqaana ama dhaqaalaha haysan sida ay maaragta maanta u faa'iido la'yihiin. Dadkii masaakiinta ahaa sida ay u xamaalayaan u rafaadayaan iyo maantay online-ka iyo dhaqaalaha laga samayn karo oo possible-ka ah. Ash markii ugu horreysay uu shirkaddan soo bandhigayay waxa uu go'aansaday inuu iska keeno maaragtay shirkad waxaan multi marketing-ka loo yaqaano. Maaragtay markaasna bini'aadanka dhan ay ka faa'iidaystaan uu dadkan usoo bandhigo. Fikraddii markuu dadka usoo bandhigay fikraddiisii cajiibka uu keenay dad badan baa la qaatay. Dad badan baana ma aragtay fikraddii la hirgeliyey. Kadibna fikraddii waxay isku beddeshay in laga dhigo company weyn oo ma aragtay automation-ka ama waxaan ma aragtay sida automatic-ga wax loo qabanayo in laga dhigo in product-yaal waaweyn la abuuro. 1 iyo 2 product-ba markii fikirkoodu iska ahaa laakiin inuu fikirkii ballaartay maanta ilaa 52 product oo digital-ana ay ma aragtay ay soo diyaariyeen kuwo physical-ana ay jiraan iyo service-yo aad iyo aad u cajaa'ib ah. Laakiin markii hore fikirku wuu yaraa laakiin kadib fikirkii baa ballaartay. Wuxuu Ash u soo bandhigay dad badan inay shirkaddii ka noqdaan xibin ama waxa aasaasaha loo yaqaano. Dad badan oo ah ilaa gaaraya 1.4 milyan ama 1.4 milyan oo qof ayaa ma aragtay xibin shirkaddii ka noqday ama ma aragtay dhaqaalo yar oo aad u kooban markaas kaga mid noqday. Dadkaas ayaana aniga ka mid noqday iyo dad badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 2,000 ama 1,500 meelaha gaaraya oo Soomaaliya ayaa dadkaa ka mid noqday. Waddamada dadkaasi ay ka soo galeen ayaa gaaraya 220 waddan ayay dadkaas ka kala yimaadeen 1.4-ka ah. Kadib shirkaddii wax badan baa la dhisay, wax badan baa lasoo maaragtay waday. Almost 5 sannadood ayaa ma aragtay shirkaddii soo socotay. 5taas sannadoodna xididada ayaa loo adkeynayay.
markii la soo gaaray 4 sannadood ay shirkaddu soo maraysay oo la ahayd taariikhda 20kii November 2022 ayay shirkaddu maaragtay publication waxa loo yaqaano ama inay suuqa timaado ay bilowday productyaal badan oo freeyana ay soo fasaxday halkaasna waxay ka qayb gashay in ay maaragtay sponsorto cayaarihii adduunka qolada sponsorta oo loo yaqaano bein sportiga inay maaragtay wada shaqayn la samayso ama waxa loo yaqaano partnershipka halkaasna lagu soo bandhigo productyaasheedii iyo waxtarkeedii ay halkaasna maaragtay kasoo bilowdo safarkii ugu horreeyay ee banaanka wax keento kadib xilliyo kala duwan bay soo ballaqday productigeeda laakiin haddaan maaragtay productyaasheeda aan u noqono shirkaddan productyaasha ay keenta waxaa ka mid ah emailkii baa ka mid ah oo ma aragtay maanta emailada casriga ah ee adduunka kusoo biiray ah oo ma aragtay emailada maanta aan naqaanaa waa inaan wax qorno waa inaan wax saxsaxnaa waa inaan maanta oo dhan maaragtay aan wax qorqorno laakiin tan video email baa taabanaysaa inaad cusub diraysid kadibna video baa iska duubaysaa videogii ayaana dadka u diraysaa biidni illaahi tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay speech taxi to speech macnaha inaad qoraalkii adigu iska hadli kartid laakiin qoraalkii lagu qorayo AI-ga uu kuu qorayo inaad adiga ma aragtay qoraalkii dhageysan kartid oo ma aragtay cod ahaan lagaaga dhigi karo iyo wixii la mid ah sidoo kale waxay haysaa oy keentay barihii bulshada ama social media wixii loo yaqaanay oo runtii casri ah oo waxa weeyaan haddii magacaaga la hagarayn jiray ama dhibaatooyin lagu samayn jiray aan lagu samayn karin qofku ay tahay inaad marka hore adigu iska soo baadho iska verified garaynaysid cajaa'ib ah 18 sano qofka yar uusan loo ogolayn inuu galo oo business maaragtay design u samaysan ama ganacsiga loogu talagalay oo cajaa'ib ah oo wax maaragtay bilaa macliya iyo muusig iyo naaqaawan iyo bakti midna kaa hor imaanaynin oo cajaa'ib ah waxay keentay video conferencing ama maxaa la yiraahdaa maqalka iyo muuqaalka videogan kan sida productyaashan sida zoomka oo kale ah maaragta laakiin ka casirsan oo maanta cajaa'ib ah waxay keentay qaybtii maaragtay xisaabinta qaybtii maaragtay revenue-ga macnaha maxaa la dhahaa qaybtii maaragtay HR revenue-ga maa la dhahaa lagu xisaabiyaasha iyo xisaabaha iyo wax lagu kala degsado qaybtii ma aragtay groupinka iyo sida WhatsApp oo kale ahayd laakiin cajaa'ib ah qaybo aad u fara badan oon halkan kusoo koobi karin qayb maxaa leeyahay fundraise lagu samayn karo sadaqooyinka iyo aad ku guri kadhid maxaa leeyahay fundraise waxa la yiraahdo oo runtii cajaa'ib aan ogahay maanta wadankaygu soo ugu baahan yahay qaybtii platformkii waxbarashada oo e-learningkii ama qaybta online-ka wax lagu baranayay oo maanta jaamacadaha adduunka ay ka maaragtay ilaa 1500 oo jaamacadood oo maanta wadamo qaaliya ku yaala ay saxiixeen ay maaragtay isticmaalayaan platformkaas waxbarashadoodana maanta adiga oo Soomaaliya jooga ama wadan kale jooga aad maanta ku baran kartid shahaadadaada ku qaadan kartid wadankaaga oo cajaa'ib ah oo maasha Allah runtii aan ogahay inay wadankayga ay tahay inuu maanta ka faa'iideystaan waxaasoo barodhagtiyaal ah iyo kuwo ka badan kuwii domainka hostinka create website kuwii kuu samaynayay you name it adiga unbaa daalaya saad midba midka kale ugu gudbaysa ilaa 52 barodhagti oo midba midka kale hal shirkad uu mid walba keligii noqon karo ayay keeneen kadib marka intaa keeneen shirkaddii waxa ay furtay maxaa la waxaad isweydiin kartaa maxaa la yiraahdaa maxaan ka faa'iidaya dadka Soomaalidu inta badan waa dadka lacagta daraf garaysa ama money driven ka la yiraahdo dhaqaala unbaa maaragta Soomaali dhigtooda kusoo dhaca wax kale oo ay dhagahoodu maqli karaan ma jirto marka shirkadaanay toole horta waxaad uga mid noqonaysaa ama aad uga soo qayb galaysaa si bilaash ah oo cid shilin lacaga ku weydiin maysa marka ugu horeysa waxaad isaga diiwaan gelinaysaa si free ah email wax la yiraahdaad samaysanaysaa magacaaga baad rajiis garaysanaysaa oo mailkaas ayaad samaysanaysaa gmailkaaga caadiga ah ayaad si alternative ama si maaragta haddii wax kaa qaldamaan lagugu soo diro koorka aad ku darsanaysaa ecosystem wax la yiraahdo oo shirkadu leedahay ama one stop shopkooda ayaad imaanaysaa markaad imaatidna productyaasha kuwa freega baad isticmaalaysaa si bilaash ah kuwooda lacagta ana subscription ama subscribe wax la yiraahdo inta ku samaysatid ayay shirkadu ayada ku suuq geynaysaa laakiin haddeer waxaa inoo furan linkigii aan dadka kusoo casuumaynay ee ay gudaha ku imaanayeen
ee ay ma aragtay barnaamijkan ku arkayeen laakiin weli beecii ama iibsashadii ama subscriptionkii ma una bilaaban any minute maantay berri saa dambe ayaa laga yaabaa maalmaha nagu soo fool leh in uu bilowdo laakiin maxaan ugu yeeraynaa dadka oon anagu u leenaha war ka faa'iidaysta maalin dhaweyd oo la weydiiyey CEO-ga shirkadda la weydiiyey ma laga yaabaa in maaragta dadkan dib u iibayaasha ah dadkaas founderska already 1.4 aan kuu soo sheegay baabkoodu ayaga sanadkii hore 2022 bishii June 22 ayuu xirmay oo already sanad baaba ka soo wareegay iyo maalmo laakiin waxaa la furay wax la yiraahdo resellers ama dib u iibgeeyaal iyo customer inuu qofkii customer ka noqdo productiga isticmaalo iyo inuu asagu dib u sii suuq geeyo oo waxa weeyaan productation to subscription ku samaysto uu sii suuq geeyo marka su-aashii la weydiiyaa waxay ahayd ma laga yaabaa dadkan resellerska ama dib u iibgeeyayaasha ah in ay maaragta baabkooda soo xirmo oo waxa weeyaan laga tanaasulo oo waxa weeyaan ay maaragta dhammaato haa buu yiri haddii aynu gaarno xadka loogu talagalay already waxaa kusoo shubmaya shirkadda oo maalinle isaga diiwaan gelinaya dad aad iyo aad u fara badan already adiga muddo 3-4 asbuuc ka hor ahayd ecosystemka shirkadda 2 milyan iyo maxaa la 200 oo kun oo qof ayaa ku jirtay maanta waan hubaa 3 milyan iyo bar inay gaareen haddaysanba kaba badnayn saa maadaama dadkii ugu soo shubmayaan shirkaddu waxay u baahan tahay meelay daatadoodii ku kaydiso meelay ku hoosti garayso warbixintooda meel lagu kaydiyo dee dabcan waxaa laga yaabaa 10 milyan hadday gaarto inay xiraan oo la yiraahdo dib dambe loogama faa'iidaysan karo fursaddan oo ay buuxsanto macnaha because capacity-ga ay wax ku celinayaan ayay mar walba ku xiran tahay marka wuxuu yidhi intaynu rabno dadka markaan gaarno dabcan waa iska joojinaynaa ama waan iska xiraynaa su-aashaa waa la weydiiyey marka sidaa daraaddeed waxaa aniga maaragtay aan mar walba u qaylinayaa aan usoo gudbinayaa war barnaamijkan dadkeena soomaaliyeed hala gaarsiiyo oo ha looga faa'iideeyo maadaama ay si firiya kusoo galayaan markay soo galaanna ay tahay inay si bilaasha kusoo galayaan bardhagtaash firiga isticmaalayaan way tijaabinayaan way search garaynayaan way baranayaan waxbay fahmayaan kadib markay bardhagtaashan soo baxaanna aad iyo aad lacag u yar oo runtii mar aash in badan ama CEO-geena la weydiiyey wuxuu sheegay wax ka yar $100 in bardhagtayaasha qaarkood lagu subscribe garaysanayo oo aad iyo aad u yar shirkaddan ayaa kuu suuq geynaysa shirkaddaani ma aha adigu wix intaad gadatid ama subscribe garaysatid adigu ma iibgeynaysid oo maaragta dad uma geynaysid ma qaylinaysid multi marketing ma ahan adigu maaragtay dad isku soo maaragta soo casuul laguma leh laakiin annaga ayaa la jecel dadkayaga Soomaaliyeed in ay maaragta isgaarsiiyaan barnaamijkan oo waxa weeye intay kasoo mid noqdaan si bilaasha ay fiirfiiriyaan ay maxaa leh ka bogtaan hadday ku qancaan oo ecosystemka markay yimaadaanna oy wax fahmaanna inay ka faa'iidaystaan sababtoo ah hadhow waxa ay dhibaya intay dad yar oo Soomaaliya meesha ka faa'iidaysato hadhowna fursaddii ay ka buuxsanto ama laga mashquulo xitaa annaga haddii shirkaddii ganacsigu inoo furmo iyo shaqadii oo websaytyadeedii iyo waxayagana ku mashquulayna waxaa laga yaabaa in aanan fursad u helin ama qof kaloo Soomaaliya oo shirkadda ku jira uusan fursad u helin inuu ka qayliyo meelahan social media uu maaragta dadkii dhaho war soo galay war yeelay wallahina fursad u helin baa suuragal ah marka intaan aan fursadda hayno oo maalmahan aysan shaqadii weli bilaaban ayaan xoogga isugu geynaynaa inaan dadkayaga Soomaaliyeed niraahno war fursaddaani waa mid aan berri ku soo mari doonina maanta ka faa'iidayso oo waxa weeyaan dhayalsan hadalkayaga ee barnaamijkan indhaha u fur because aad baan uga xumahay inaan dadkayga Soomaaliyeed oo baahan ama maaragtay rafaad iyo boofurti iyo gaajo ku nool inay maaragtay barnaamijkan ka dhammaado marka walaalayaal shirkaddan 10 arrimood ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo maxaa la yiraahdaa aan isleeyahay in aad ka faa'iidaysato way mudan tahay horta marka koobaad ama qodobka koobaad waxaad ka mid noqonaysaa shirkad unicorn company unicorn company waxaa la dhahaa kambaniyyaasha waaweyn ee maanta magaca leh sida maaragtay maantay Apple iyo maxaa la Alibaba iyo Amazon maanta waa unicorn companies baan dhihi karaa laakiin ayadu maxay isku biirsatay ayada oo maaragtay hal maxaa la yiraahdaa shirkad weeye shirkadahaasi laakiin ayadu waa waa 52 shirkadood iyo ka badan oo soo socota oo isbiirsaday marka tan koobaad shirkadaas unicorn company-ga ah ayaad ka mid noqonaysaa marka labaad ama qodobka labaad waxa weeyaan
ood qodobka labaad ma aragta aad uga mid noqonaysaa waxa la yidhaha residual income ama dhaqaalo joogto ah ayaa ilaahay subxaana watacaala hadduu ogolaado shirkaddan ka heli doontaa oo ayaga ayaa kuu shaqaynaya adigoo shaqadaadii iyo howlahaagii iyo faamilkaagii ku mashquulsan oo ilmahaaga iska haysta ama ganacsigaagii kale iska haysta ayaad waxaad ka helaysaa residual income waxa la yidhaha ama dhaqaalaha dhinaca kaa soo gelaya adiga oon juhdi ku bixinin oo waxa weeyaan intaad subscription product yar ku samaysato ayaad iska ilaaweysaa walletkaaga oo dhaqaalahaaga kugu soo dhacaya unbaanaad arkaysaa oo waxa weeyaan adiga waqti badan ma gelinaysid qodobka saddexaad waxa weeyaan boqolkiiba boqol waa hands free waxaa la dhahaa hands free macnaha inaad adiga waxba qabanaynin ee laguu shaqaynayo oo shirkaddan si automation wax la yidhaahda ay ku shaqaynayso qodobka saddexaad baa wuxuu yahay ama afraad aan dhehe waxaa loo yaqaana targeted traffic inay kuugu dirayso productiga aad subscribe garaysatay ayay waxay kuu gelinayaan wax la yidhaha targeted traffic ama trafficga waxa weeyaan in iyaga customerka kuu keenaan ay dadkii kuu target gareeyaan mudnaa in la tusiyo productyaashaas ka soo qaad waxaad iibsatay platformka o connecti oo ah platformka videoga maqalka iyo muuqaalka ah oo sida maaragtay zoomkan isticmaalno kale laakiin ka casrisan ka cajaa'ibsan kaas markaad subscription ku samaysatid shirkaddu habarkuuley kasta tusi mayso waxay tusaysaa shirkadaha dowladaha kambaniyaasha organizationada maaragtay meelaha xoogga looga isticmaalo waddankaad dooran kartaa laga isticmaalayo waxaad dhihi kartaa website-kayga america canada halkaa keliyaha laga arko waad dooqanaysaa adiga ayaa dooqanaya shirkadda waxaad siinaysaa permission meelaha ay tahay in aad maaragtay ay shirkaddan ay ku tusiso productigaaga ama website-kaaga qodobka shanaada wuxuu yahay ombasif waxay kuu dhisaysaa businesskaaga way kuu dhisaysaa tiimkaagana way kuu dhisaysaa adiga oo iska jiifa gurigaagii oo howlahaaga iska haysta oo aan wax juhdiya iyo wax xirfada iyo wax waqtiya aan ku bixinin oo iska mashquulsan oo laga yaabo hooyo maskiin ah oo maarata ilmeheed iska korsanaysa inaad tahay ayay iyadu tiim ku samaynaysaa nin maraykana dowlad waxay kuula heshiinaysaa macnaha kambaniyaal dadka individualka oo kale keliga ah waxaa laga yaabaa qof iska jooga wadamo kale oo shirkad dhan oo ganacsi haysata inay maaragta iyadu inta kuula soo heshiiso linkigaagii qofku iska diiwaan geliyo ayagu kuula soo macaamilaan emailadii kuugu diraan wixii kaaga iibiyaan dhaqaalihii kaaga soo qaadaan ayay commission yar markaa kaa qaadanayaan minis ayaga ayaa businesskaagii iyo tiimkaagiiba kuu manage garaynaya kuu follow garaynaya messajada kuugu diraya kuula macaamilaya qodobka lixaad waxa weeyaan in aad ku enjoy garayn kartid ama aad isticmaali kartid free productiga ombasif ama productyaasha bilaashka ah aad inta noloshaada ka dhiman aad ku baashaali kartid oo aynan ahayn waxad leh oo maanta intaad tijaabiso berri lagu leeyahay iibso ma aha productyaasheeda kii alle iyo kii free kusoo baxaba adna freegaas ayaad ku isticmaali doontaa inta aad nooshahay qodobka toddobaad waxa weeyaan one bay of macnaha time macnaha hal mar ayaad lacagtaa yartaa ee subscriptionka bixinaysaa kadib dhaqaalaha subscriptionkaas bil walba uu ku baxaya profetka ama dhaqaalaha iyaga aad ka samayso ayay kaaga soo haraysaa 10 jibaar ka badan ayaad ka samaynaysaa marka hal mar ayaad bocketkaaga ama jeebkaaga dhaqaale ka soo baxaya oo waxa weeyaan dhaqaaluhu ma aha mid mar walba jeebkaaga loo soo noqonaya hal mar ayuu ka baxayaa inta kale iyada ayaa maaragtay iswadaysa sustainability ayay wax leedahay leedahay ama joogtayn inay wax joogaya tahay aynan ahayn shirkad ku meel gaarahoo marba dhinac dadkeena soomaaliyeed waxaa wareeriyey shirkado maaragtay mlm la yiraahdo ama multimarketing oo waxa weeyaan maalinba meel u yaac qofka adoon qofkan keen lugtaan dhis lugtaan baa gaabatay waxaas waad ka bixi doontaa waa ku ballan qaadaya ombasif hadday suuqa timaado in aadan u baahan doonin in aad waxaa dambe ka daba wareegto biidni illaahi tacaala qodobka sideedaad ood ka faa'iidaysanaysid ayaa wuxuu yahay massive marketing campaign ay samaynaysaa shirkaddu macnaha suuqgeyn waalan ayay samaynaysaa ma xoog u badan oo waxa weeyaan halkaas ayaa dhaqaale aan caadi ahayn uu ka imaanaya oo waxa weeyaan keliya productigan yarood subscribe garaysatay mooyaane dhaqaale kale ayay shirkaddu soo gelinaysaa dadka oo hadhow ay u qaybin doontaa biidni illaahi tacaala qof kasta ee ecosystemkeeda ku jiraana uu dhacdhaca ka helayaa haddii ilaahay idmo oo kasii baxsan midka productiga aad iibsatay haddii ilaahay yiraahdo
waxaa kaleeto ood ka faa'iidi kadhaa xitaa $1 haddaadan haysanoo miskiin yare ardaya ama gabar yaroo masaakiino jaamacad dhigata aad tahay oodan waxba dhaqaale heli karinin aad wax ku subscribe garaysatid only ecosystemkaad imaanaysaa become affiliate baad taabanaysaa waad subscribe garaysanaysaa waa meeshaadaad iska joogaysaa linkigaaga lagu siiyo ayaad waxaad la wadaagi doontaa walaalahaaga kale ee wax haysta kuwaasu markay wax iibsadaan ayaa dhaqaale kaaga imaanaya dhaqaalahaas kaaga yimaada ayaanad productyaasha ku iibsan kadhaa isticmaali kadhaa ku baashaali kartaa adiga oon $1 on baasif ku soo gelin ayaad ka samayn kartaa dhaqaale haddii aad tahay qof caqligiis u shaqaynaya weliba dadkan dhalinyarada ah maaragtay dadka ku xiran ardada ah jaamacadaha dhiganaya dadkan dadka ku xiran runtii adiga oon waxba $1 aan ku darsan on baasif ayaa dhaqaalo aad iyo aad u muhiima ka isticmaali ka faa'iidi doontaa baan ka wadaa haddii ilaahay idmana taasna ballan aan ku qaadnay inaan dadkeena Soomaaliyeed ka caawino ama aan ka gacan qabano maxaa la yiraahdaa qodobka kale oo ugu dambeeyo 10aad ayaa wuxuu yahay in aad ka tegaysid wax leeraa legacy ama cirib dambeed ama magac inaad kaga tegaysid dadkaaga iyo dalkaagaba dhaqaale fiican aad kaga tegi doontid ilmahaaga faamilkaaga dadkaaga iyo dalkaagaba aad haddii ilaahay subxaana watacaala oo baasif uu kuu kala kiciyo aad ka tegi doontaa maanta ilmahaagii ood baahi iyo faqri iyo gaajo kaga tagtay waxaa ka mudan adiga oo maanta inta fursadahan ka faa'iidaysta dadkaaga wax ciribreebla uga taga akoonka maanta aad baasif ka samaysataa haddii rabbi subxaana watacaalaha sida aan jecelnaha uu nooga dhigo waxa weeyaan waa dhaxalgal ma aha mid maanta iyo berri ku eg ilmahaaga kaa dhaxli kara ilmahooda kasii faa'iidaya 100 sano 200 sano soo socota haddaad dhimato ayaa akoonkaaga laga sii faa'iidi karaa ma aha wax qofka shaqsiga ku xiran wuxuu leeyahay heritage maxaa la dhahaa dhaxalka waxa la yiraahdo option abuu leeyahay ood u saxiixi kartid ilmahaaga iyo dadkaaga aad kaga tegi kadib runtii waxa anagu aan aragnay ama fahansanaa hadaad fahansanaan lahayd kelmadeyda maanta waad sadaqi lahayd waxaan kusoo koobayaa in aad maantay xaggee warbixinta ombasif ka heli karaa ayaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ombasif warbixinteeda linkiga videogan hoostiisa yaalla waad ka geli kartaa oo halkaa iyo websiteka aan idinkaga tegaya shirkadda iyo linkiga privateka anigu aan shirkadda ku leeyahay labadaba midkaad rabtid ayaad inta gasho oo soo baadho ayaad samayn kartaa sidoo kale ombasif lagama helo maxaa la yidhaha ama qofkii videogan kuu soo diray linkigu ku siiya ayaad qaadan doontaa sidoo kale ombasif lagama helo maxaa la yidhaahdaa androidka iyo appleka kuma jiraan storieskooda weli wiigaga soo socdaa app store bay ku app storeka la soo gelin doonaa laakiin weli lama soo gelin ecosystemka ama ombasif markaad iska diiwaan geliso halkaas ayaad linkiga maxaa la yidhaha aad soo dhowlad garaysanaysid oo appkaaga aad mobilkaaga soo saaranaysid uu kuu yaalaa laakiin ma yaalo maxaa la yidhaahdaa meelahan suuqa ah oo waxa weeyaan meelaha istoorada fadlan kuwa beena ayaa ku jira haddaad google garayso oo tuuga ah warbixintaada halkaa ha iska gelinin keliya waxaad ka heli kadhaa websiteka ombasif oo ah www.ombasif.com iyo maxaa la yidhaahdaa linkigiisuna halkan hoose uu yaalo ayaad keliya ka heli kadhaa iyo warbixinta annaga nagala soo xiriidho labadaba waad ka heli kadhaa free baa tahay inaad shirkadda websitekeeda tagta aad markaa xibin ka noqoto ama aad register ka noqoto xor baad u tahay laakiin waxaad ogaataa qof Soomaaliya oo ku caawinaya hoostiisa hadaadan ku soo dhicin oodan gruubadiisa iyo tiimkiisa ku soo biirin waxaa laga yaabaa inaad lunto markaad weydo training iyo warbixin iyo meelaad wax ka fahanto marka waxaan kugula talin lahaa qofka kuu soo dira videogan linkiga uu ku soo raaciyo fadlan in aad linkigaas isticmaasho ood qof Soomaali ah si aad linkigiisa u soo gasho sababta shirkadda linkigeeda haddaad gasho dee dabcan shirkadda hoosteeda ku dhacaysa kadibna waxaad weynaysaa qof Soomaaliya oo ku caawiya taa waa taas meeqa lacag ah su-aashaad isweydiin kadhaa waxay tahay meeqa lacag ah ayaan u baahanahay ombasif inaan u diyaarsado subscriptionka kadib marka aan free testingka iyo productyaasha kuwa freega aan isticmaalo kuwooda lacagta ah maxaan u diyaarsan karaa waa su-aasha isweydiinaysaa baraysko aan kuuma sheegi karo laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa dhaqaale aad u jaban oo aadan weligaa maskaxdaada soo gelayn shirkad intaan la eg in looga mid noqdo in aad ku soo geli kadhid $100 iyo wixii la mid ah laakiin baageejyada ama xirmooyinku maadaama ay kala duwan yihiin baraysko aan hadda kuma siin karo laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa
lacag ku cayrinaysa inayna noqon doonin saan kuu sheegana free ayaabaad uga faa'iidaysan kartaa. waxaa isweydiin mudan haddaan ombasif soo galo maxaan ka faa'iidayaa? waxaad ka faa'iidaysaa productashifkooda freega waad isticmaalaysaa aqoon iyo maaragta learning baa yaala meeshaas ood ka faa'iidi kadhaa webinaro joogta ah baa yaala oo maaragtay soomaali kuwa ay bixinayaan iyo kuwa maxaa la yidhaha caddaan ku bixinayaan waxaad baran kadhaa oo haddaad blogga ombasif aad ku xirnaato AI-ga cilmiga artificial intelligencegaad baran kartaa oo koorsooyin free ah meesha ka buuxa waxaad baran kartaa maxaa la yidhaahdaa marketingka suuqgeynta xirfadaha kala duwan personal developmentiga cilmi dhammaantiis ayaad ka baran kartaa meeshaas waa haddii aad tahay qof maskaxda u furan tahay haddii maxaa la yidhaha lacag maskaxda keliya ay ku xiran tahana oodan cilmiga iyo caqligaaga aadan kordhinayna dabcan kaasi faa'iide kuma le sidoo kale ma ku qasbanahay in aan suuq geeyo bardhagtayaasha ombasif maya ombasif ayada ayaa kuu suuq geynaysa ayada ayaa kuu iibinaysa lacagti kaaga soo qaadaysa walletkaagana kuugu soo shubaysa soomaalida waxaa laga yaabaa kelmaday isticmaali jireen cajaa'ibo jiif iyo jaq la yiraahdo inay jiri jirtay waxaa ma ahan oo dee waxa weeyaan platformkaaga adiga ayaa xor u ah oo waxa weeyaan ay tahay in aad mar walbaba ka warqabto furato subscription ku samaysato wax aadan ombasif adigu u idmanin inaad kuu qabtaan ayagu kuu qaban maayaan haddaadan productiga subscribe ku samaysan ayagu kuuma suuq geynayaan haddaadan adigu dhihin waxaa ii yeela idin kuma yeelayaan waa inaad wax walba adiga aad taabato aniga iyo walaalaha ila midka oo soomaaliyeed oo badan ayaana u taagan inay kaa caawiyaan wadada loo marayo su-aasha kale oo laga yaaba inaad maskaxaada ka guuxayso ayaa waxay tahay ma ku qasbanahay in aan dad keeno ya ma ku qasbanahay in aan dad keeno maya hal qof inaad ombasif u sheegto iyo inaad kusoo casuunto midna kuma qasbanid sababta lagaaba dooni maayo shirkaddan dadka ayadaa keenaysa xayeysiis waalan bay gelinaysaa maxaa suuq geyn advertisementi burja khaliifa iyo waad aragteen maanta meelaha ay shirkaddu si ay maarata xayeysiiska inaba caadi ahayn ay uga wado dhammaan waxa weeyaan wax maarata suuq geyna oo adiga ay kaa doonayso iyo xayeysiis iyo inaad dad u sheegto midna ma jirto anigaan idinla hadlaya account founderaan ku leeyahay uma baahni inaad adiga kuu xayeysiiyo waxa igu filan wiilkayga wiilkiisa waxaa ku filan dhaqaalaha akoomadayda founderska iga imaanaya laakiin aniga anaa go'aansaday oo waa wax iga dhex guuxaya inaan dadkayga soomaaliyeed caawiyo anigii walaalaha ila midkaaba marka walaalayaal kaagama baahna ombasif dad inaad u sheegto iyo inaad suuq geyso haddaa adigu doonayso linkigaaga maadaama shirkaddu si friya kugu siisay adigu waad u sheegi kartaa walaalahaaga faamilkaaga asxaabtaada haddii aad wax ka faa'iido waad ku sii casuumi kadhaa laakiin kuma qasbanid shirkaddu ilaa iyo hadda xaggee bay degan tahay xaggeen ka fiirin karaa sideen u ogaan karaa inay shirkad saxa tahay iyo in kale haddaad tagto walaal www.ombasif.com kadibna aad ku dhufato meesha about us ay ku qoran tahay ama annaga warbixinta nagu saabsan halkaas ayaad waxaad ka arki kartaa shirkaddu meelaha ay ku leedahay xafiisyada waxaa ka mida Orlando USA waxaa ka mida Dubai Burj Khalifa waxaa ka mida Abu Dubai iyadana oo isla imaaraadka carabta ah waxaa ka mid ah Singapore waxaa ka mid ah Egypt wadanka Masar loo yaqaano waxaa ka mid ah India oo xarunta ugu weynba ay ku taalee bardhagtayaasha lagu maaragtay lagu abuurayo ama maaragtay teknolojiyadda lagu habaynayo Hyderabad ilaa iyo 6daas maxaa la yidhaha xafiis ama xarumood ayay ilaa hadda leeyihiin oo dhammaantood milki ah oo aan ahayn kuwa ay maaragtay ayagu kireysteen aan ahayne dhammaantood ayagu iska leeyihiin intaas waxaan filayaa warbixinta ombasif inay kaaga filan tahay sidee iska diiwaangeliyaa ayaa maaragtay qalbigaa kusoo dhacaysa linkiga xaggan hoose yaala ama haddii aad baraha bulshada kale iga daawanaysidna xagga sare yaala ayaad ku dhufanaysaa linkiga markaad ku dhufatid form yar baa kuu soo baxaya formkaas wuxuu ku weydiinayaa magacaaga magaca koowaad baad gelinaysaa kadib magaca aabbaha awowgaa baad gelinaysaa haddii aad magac dhexe leedahay gudaha ayaad hadhow ka bedeli doonta ood iskaga tegaysaa ama xarafka magaca koowaad iyo magaca aabbaha baad isku dhejinaysaa kan awowgaana dhinaca kalead ku qoraysa space ha u dhexaysiinin labada magacood isku box ku qoraysa isku dheji hadhow ayaad kala sikin doontaa gudaha markaad tagto kadibna owmail wax leerahaad samaysanaysaa owmailku waa shirkadda waxa ay ku shaqaysaa platformkan
emailka iyadoo ay iska leedahay oo mailka la yiraahdo waa inaad mid samaysataa haddaad dooranaysaa for example magacaaga oo kale ama magacaad jeceshahay ama naynaas aad adigu leedaho jeceshahay baad ku qoranaysaa @omail.ai already way qoranta uma baahna inaad ku qordho keliya waxaad ku qoraysaa maxaa la yiraahdaa inta kala ka horeysa unbaad ku qoraysaa kadibna gmailkaaga ama hotmailkaaga ama yahoo midka aad leedahay meel lagala soo xiriiro ayay shirkaddu u baahan tahay please meeshaas gmail qalad ha iska gelinin ama waxaan la geli karinin sababtoo hadhow berri ka maalin markaad subscription iyo mustaqbalka samaysanaysid way ku weydiin doonaan haddii wax kaa qaldamaan oo passwordkaad aqoon weyso kale koor bay kuugu soo dirayaan marka gmailkaaga saxda ama hotmail whatever haysatid oo saxdaabaad alternative meesha ku qorantaa gelinaysaa kadibna password baad create garaysanaysaa oo adag oo waxa weeyaan xaraf magac capital ka bilaabanaya magac oo capital xarafka ka bilaabanaya kadibna maaragtay lambaraad ku daraysaa kadib xarafka adda ama xarafka lacagta ama percentage waxaasaad ku daraysaa mar kalead ku celinaysaa kadibna register ecosystem meeshay ku qorantaa taabanaysaa gudaha markaad ecosystemka soo gasho congratulation buu ku leeyahay markiiba $10 oo credit uu ku siinayaa oo aad ku maaragtay suuqa kaga adeegan kadhid gudaha markaad saa usoo gashana waxa uu maaragtay ku leeyahay meesha wejigaaga ku aadan waxaa arki doontaa meelay ku qoran tahay become an affiliate waa inaad agreementigaas ama heshiiskaas shirkadda aad saxiixdaa haddii kale shirkadda ka mid noqon ma kartid waa inaad meesha ku dhufataa become an affiliate aad saxiixdaa documentigaas kor baad u qaadaysa ilaa meesha ka dhammaato kadibna sharciga aad haysato ama waddanka aad joogto aad markaa sharci ka haysatid ayaa dooranaysaa dad Soomaaliya joogta dad UK Canada meesha joogtid baad dooranaysaa kadibna boxka yaree cad baad fartaada inta saa ugu cadaadisid baad saxiixaysaa labada meelo ka hooseysa tig siinaysaa kadibna accept baad leedahay sharcigan waana qaabilay waa privacyga iyo policyga shirkadda waad saxiixday gudaha markaa soo gashid oo intaa soo samaysid meel ay ku qoranta waxaad arki doontaa marketplacekaasaad ku dhufanaysaa o connect iyo o tracker laba bardhigti oo la yiraahdo oo tijaabadooda aad sii subscribe garaysan kadhid baa yaala kuwaa subscribe garayso kadibna maaragta productyaasha freega oo dhan meesha ku dhex yaalaan intaa wixii ka dambeeya markaad halkaa marayso waxaad la soo xiriiri doontaa qofkii aad linkigiisa isticmaashay hadduu aniga yahay iyo hadduu qof kale yahayba qofkaas ayaa ku guide garaynaya groupkeena Soomaalida kugu soo daraya ku baraya waxa la samaynayo iyo sida loo samaynayo iyo meesha dambe la marayo biidnillaahi tacaala waxaan rajaynayaa intaas inay noqoto warbixin kooban oo ku anfacda oo waxa weeyaan qofka kale oo walaalkaa ah ee markaad danaynayana aad u sii gudbin kartid guulaysta oo walaashii nafsaabta doono idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu